gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleed Kirishabeelle Cali Maxamed Caraale ayaa kulan la qaatay bulshada rayidka magaalada Banadweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo uu gudoomiyaha uu si gaar ah ula kulmay dhalinyarada iyo haweenka magaalada Banadweyne. Waxaana kulankan looga hadlay dardargelinta amniga, wada shaqaynta maamulka iyo bulshada rayidka gaar ahaan dhalinyarada. Gudoomiye Caraale oo saxaafadda la hadlay kulanka kadib ayaa kula dardaarmay bulshada reer Banadweyne iyo guud ahaanba gobolka inay la shaqeeyaan maamulka kana shaqeeyaan amniga iyo horumarka gobolka. Kow, nabadgelyad in laga shaqeeyo. Labo, nabadgelyad in laga shaqeeyo. Saddex, nabadgelyad in laga shaqeeyo. Waad ogtihiin dalkan ka moodo guuri karno, ma wada qaxi karno, magaalo kale ma dulsaarnaa karno. Meeshana Ilaahay na dejiyey, gobolkaanaan joognaa, dhulkaana dhulkeennii ah. Nin kastaahe inuu iyo gabar kastaba inay mas-uuliyad iska saarto amniga inay ka shaqeyso. Dowlad kale amni kama shaqeyn karto, maamul kale amni kama shaqeyn karo. Kulligan mas-uuliyad anaga saaran. Ma qaraxi karno, doobana ma qaraxi karno. Dalkaanan leenahay, dalkeennu waa barwaaqo, wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay xoolo, wuxuu leeyahay dad wanaagsan. Ma u malaynayo cidnaga dal fiican inay jirto. Marka waxaan rabnaa dalkeenna inaan iimaansanno, waxaan rabnaa dadka naga qaxa inaan soo celinno. Waxaan rabnaa kuwa naga tegay inay dib u soo noqdaan. Arrintaasna waxay ku imaan kartaa nabadgelyo in la helo. Waxa kale oo dhan haddaad nabadgelyo nagala shaqeysaan, inta kale oo dhan waa ka shaqeyn karnaa. Inta kale waa noo fududaane, wax aan naqaanna waay waa ka shaqeynanaa. Wax walba inaan qabanno, dalka dhisno, waxaan ku lahaa mashaariic waaweyn keenno, dadka daqbixiyaasha iyo beesha caalamka oo dhan ay yimaadaan, waxaasoo dhan waa ka shaqeyn karnaa. Laakiin waxay ku xiran yihiin adiga inaad nabadgelyo ka shaqeysaan. Waxay ku xiran tahay inaad kulli mas-uul wada noqotaan, kulli boliis wada noqotaan, kulli ciidan wada noqotaan, kulli maamul wada noqotaan. Marka aan iskaashanno, gacmaha aan wada qabsanno, nabadgelyada aan ka wada shaqeyno, waddankeenna wada istaagno. Tan iyo marka xafiiska la wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Professor Cali Maxamed Caraale, waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay bulshada rayidka magaalada Banadweyne, asagoona bulshada kula dardaarmayay ka shaqeynta amniga iyo weliba sidoo kale la shaqeynta maamulka si horumar uu u gaaro gobolka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Banadweyne. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahab shee. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.